madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in ay ka shaqeynayaan horumarinta macallimiinta kadib munaasabad arrintaasi ku saabsan oo uu ka qayb galay. Makaa'il Cabdirashiid Barre ayaa warkan Jabuuti ka soo diray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinka macallinka adduunka oo lagu qabtay guriga ummadda ee caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha golaha wasiirada xildhibaano iyo weliba guud ahaan macallimiinta waddankan wax ka dhiga oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka iyo caasimaddaba. Waxaa ugu horreyn goobtaasi lagu soo bandhigay dokumenteer looga hadlayo waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo heerka ay gaarsiisan tahay tacliinta waddankani Jabuuti. Wasiirka waxbarashada Jabuuti oo goobta ka hadlaya waxa uu sheegay in waxbarashada Jabuuti ay la tallaabsanayso waxbarashada caalamka marka loo eego dhinaca numriiga oo caalamku iminka ugu gudbay in waxbarashadu ay noqoto mid tiknolojiyad ku salaysan. Monsieur le Président, au nom de tous les enseignantes et tous les enseignants du pays, au nom de l'ensemble des personnels et des responsables du MENFOP, et en mon nom personnel, je voudrais d'emblée, et avant même d'entamer mon allocution, vous remercier. Waxaa sidoo kale sheegay in iskoolka cusub ee dhowaan la furay ee lagu magacaabo Excellence uu yahay iskool si weyn waddankan Jamhuuriyadda Jabuuti wax uga bedeli doona waxbarashadiisa kaasoo ah mid lacag la'aana. Fikradeedana uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti loona baahan yahay in ay ka qayb qaataan guud ahaan shacabka ku nool waddanka. Iskoolkan ayaa lasoo xuli doonaa iskool walba ardayga u wanaagsan marka loo eego dhinaca fahamka iyo waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo goobta hadalka jeediyay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay heerka waxbarasho ee waddanku uu gaaray, islamarkaana waxa uu kula ballamay macallimiintii goobta isugu yimiday inay sare u qaadaan hannaanka waxbarasho iyo istaraatiijiyadda dhinaca waxbarashada waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna yidhi, arrintii adduunka loogu talagalay ama lagu xurmeynayay ama lagu weyneynayay ama lagu soo dhoweynayay baraha weeya, baruhuna waxa uu barayay waa isbedelay, waqtiguna isbedelaya, dadku waxaa soo galay numeri wax la yidhaahdo, technology baa soo galay, informatif wax la yidhaahdo soo galay, waxaasina wax weeyaan qalab ama agab loogu talagalay in uu sahliyo nolosha, inuu cilmiga u furo dunida oo dhan, in kitaab meel yaalla uunaan loo doonanayn in cilada laga helana haddii loo baahdo. Qalabkii loogu talagalay, agabkii loogu talagalay annagu inaan ka hadhno ma ah in wixii yacni ay nagu tagaysa waxa nagu tagta inaan caruurteenna iyo kuwa barayaba aan u soo dhaweyno cilmigaasi oo aan u sahlino nolosha. Kadib waxaa goobtaasi hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey macallimiintii ugu wanaagsanaa sanadkan, iyaga oo macallimiintaasina la guddoonsiiyey hadiyada aad qaali u ah oo uu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isagu la fahantiisa xafladdaasi ka qayb qaadanayay. Mikaa'il Cabdirashiid Barre, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.